وفد هوغامينا يا قدوميها قبل كجدا أحمد بولجريد أيام ما أنت شو جاري دك ماذا بار دري قبل كجدا وفد قدوميها يا كي مد مقال ماذا حدا قبل كجدا يا جرب هري قدوميها قبل كجدا وح سفر كيس كوه هلنا يا أبندولها جوتة طبناد عيدا ماذا حوج ذلك الصومالي يا قبل كجدا ما ملك دك ماذا بار دري برشدة قبيه ذك الدوان يا كسر دوية جران كديور ذها دك ماذا بار دري قبل كجدا وفد هوغامينا يا قدوميها قبل كجدا سر دوين يا سلان كدي وفد هوغامينا يا قدوميها يا لوسو قلبي جدها مقال ذا بار دري ugu horeyna waxa halkaasi warbaahinta kula hadlay gudoomiyaha degmada Baardheer Maxamed Wali Yuusuf Cabdullaahi Qorax iyo bandulaha guutada 10aad ee ciidamada xooga dalka Soomaaliyeed ee gobolka Gedo waxaan sidoo kale ku faraxsanahay midna gudoomiyaha soo gaartaan maanta toole farxad bay noqotay 24 bishii 2aad 2021 inaan soo gaartaan waa idin suweynay hay'ad badan oo shaqo ah oo deegaanka ka jira oo muhiim u tiin ba ka jiray hadii ay tahay dhanka ciidamada dhanka horumarka sidoo kale timid deegaanka waxa ka jira abaar waxa sidoo kale ka jiray ayax oo dadka dhibaateeyay waxa ka sii horeeyay fatahaad inaad marka ma waftigiina miisaanka culus uu soo gaaro waxay noo tahay in waxa soo raaneen naga fududaan doona ciidamada laftirkoodu in aad timaadaan oo aad aragtaan waxay ku nool yihiin xaalad ay ku nool yihiin waa wax fiican oo ku faraxsanahay madan ugu doonay waa soo dhaweynina mar kale farxad bay noo tahay dadkan waa dadkii reer Baardheer sharafta badnaa waa dad dowladnimada jecel saaka markuu waaga bari ilaa hadda waa siday u soo kaceen oo ay moogtahay maanta in laamiga u tuurnaayeen oo garoonka inay soo galaan u rabeen bay ku taagan yihiin sababtan wax kale ma ahan waa dowlad jecel iyo madaxdooda inay soo dhaweeyaan waan salaamayaa dhamaantiin mahadi shukriye soo kaayay keen halkan waa magaalada Baardheer magaalada qadiimka ahayd magaalada dowlad jecel dad wanaagsan ay joogaan xaqiiq ahaan adduunka taariikh badan ku leh ama soomaaliya marka la yidhaahdo taasi la uga mahadcelinayaa waa in mahadcelinayna idinka guud ahaantiina dadka soomaaliyeed halkan odayaasha dhaqanka haday yihiin rawdiinka ururka haweenka dhalinyarada ciidamada qalabka sida maamulka degmada oo wax dhan ba abaabul ay u horreeyay iyo inta aan carab ku dhufan oo ka soo qayb gashay wariyaashii saxaafadda ayaa mahadcelinayaa waxaan ka mahadcelinayaa soo dhaweyntii iyo dadaalka faraha badnaa oo aad bixiseen ayo xil kul waliba lagu jira hanuna iska jiraan inaad maaragtay dowlad jecel awgii dadkiina oo jeceshiin aad elbaar ku dhoofnaydeen xil dheer gudoomiyaha gobolka gada axmed buulagareed oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in kulamo uu la qaadan doono bulshada qaybaheeda kala duwan inta uu ku sugan yahay degmada Baardheer ee gobolka gado salaan kadib mudan ayaa lii mar wooyid aad baan idan kaga mahadcelinayaa sida wanaagsan ee sharafta badan oo qiimaha leh oo waxaan u malaynayaa Baardheer iyo Luuq markii la yiraahdo Gedo waa labada magaalo oo kulul bishaan ku jirnaa waa February gabagabadeedii kulaylkaas iyo ilaa maanta dhan aad taagnayd waxa weeye aad baan idin kaga mahadcelinaynaa waxaan idin leenahay waa sharaf waa dowlad jacayl waa wanaag waa sida Baardheer lagu yaqaanay magaalada Baardheer waa magaalada ugu weyn gobolka Gedo waa magaalada ugu dadka badan bil ahaan markii la yiraahdo waa magaalada ugu tuulada badan dadka waxaa laga yaabaa Gedo markii la yiraahdo in degmooyin kale ay u qabaan inay dad ugu dad badan yihiin Baardheer waa magaalada koobaad oo haddii ay tuulo tahay iyo haddii ay dad tahayba waa magaalo aad iyo aad u qiimo badan waa magaalo qadiim ah waana magaalooyinka ugu waaweyn ee Soomaaliya ayay ka mid tahay runtii dowlad jacaylkan iyo wanaagaan iyo sharaftaanna waa intii aan filaynay waana qabnay aad baan idin kaga mahadcelinaynaa insha allahu tacaala waan idiin nimid haddaan idiin nimidna waxaan rabnaa wacyiga ka jira dhulka iyo sida xaaladaha ay yihiin xogogaal baa tihiin laydinkagama waramahayo soomaaliya maanta hadalka hadda halkaan aan ka hadlayno meel walbaa laga fiirsanaya dadku waa xogogaal waxaad ogtihiin cadowgiinna iyo xabiibkiina labadaba waa taqaanaan taasna guul wey caawa cadowga nagana waa naqaan xabiibka nagana waa naqaanaa dadka maanta ku hadaaqahaya gada dhibaatadeeda iyo dadka maanta wanaageeda jecelna waa naqaanaa
talaabo kasta oo aan qaadno oo ay gada samaysana waxa ay ku bedelayaan waad aragteen waxa weeye shirki hadda u dambeeyay oo garbaari anaga aan ku galay oo aayaha anaga daranaga iyo xilbanaadana inaan ku doorano aan rabnay waxay xal ka soo saareen warqadii aad aragteen qoraalada xal aad arkayseen yay ka soo saareen waa ninki gabyaaga wuxuu sheegay way waa habla masayray buu ku tilmaamay waa runtiis waa xilbanaada qabiil baa iska leh qabiil kana meesho door ku dooran kara axmed madoobana male danina male shacabka ku nool Puntland iyo Jubaland taasi aaminsan yihiin caawa waad la socotaan waxa garow iyo boosaaso ka dhacay kismaayana dadka cabur baa lagu hayaa qoriga guri walba qori baa la hortaagay sidiino kale u banaan bixi lahaayeen oo ay u sheegi lahaayeen wax allaale waxay qabaan marka waad maadsantihiin wax badanna waa ka daahi doonaa insha allahu si guud iyo si gaarba waan u wada hadlaynaa waan idiin nimid waa maadsantihiin Cabdirasaaq Al-Cadaala Somtiyar TV Bardere.